Arumale, Ise Gardere, Samale, wuxuu la dhashay erir iyo saransoor sida Galjeel. Arumaluhu waa reer guuraa geeska gees isku dhaafay koonfurta dalka. Wuxuu waligiis degay jiray gobolada Bay, Bokol iyo Gedo. Gobolada Jubooyinkana waa dambe ayuu deegaansaday. Oraah kale waxa ay leedahay beeshu waxay asal ahaan deegaan ku tahay Durduri magaalo xeebeedka Laasqore gobolka Sanaag waxayna ka mid tahay beelaha Warsangeli Daarood la isku yiraahdo hayeeshe marka si dhow loogu kuurgalo afka dhaqanka iyo dhulkaba hartiga Daarood wuxuu kismaayo ku yimid dood af ahaan isku lahjad ma ahan dhaqankooduna waa kala tagsan yahay ka hormala ahaan wuxuu kismaayo ku soo galay lug maadaama uu weligiis koonfurta Soomaaliya ku badnaa sidaasi darteed marka la eego saha iyo sooyaalka deegaan ahaaneed ee Cormale waxa sugan inuu yahay dhashii Gardheere Soomaale sheegashada labaad ee abtiriskooda loogu aruriyo Warsangeli Daaroodna ay tahay arin dhawaangal uu ku ahay taariikhda dhow soona shaac baxay qarnigii tagay bartimihiisa si kastaba hablahoodu waxa ay ku heesaan dalna waa raaxoole dadna waa Cormale marka ay isku yimaadaan fagaaraha dabcanna diinsoor laga soo bilaabo ilaa Kismaayo ayuu Cormaluhu degaa waan xoolo dhaqato iyo beeraley tacabka iyo wax soo saarka dalka qayb muhiim ah uga jira marka koowaad oo aad la kulanto qof Cormale ah waxaad moodeysaa Galjeel ama Gundhabe sababtuna waa xagga tiraabta oo af ahaan la isku sooci karo waa dadkii goor hore deegaansatay Jubooyinka oo deegaano Birxaani ay ka mid tahay ku nool waxaase la arkaa kuwa sida ogaadeenka u hadla oo inalayaal u ah beelo ay ka mid yihiin ogaadeenka Galjeelka iyo Shiiqaal ayay jaar la yihiin geesta kale marka looga soo gudbo hubiga Jubana waxa ay isla deegaan raxweynta iyo qabiilo kale Cormaluhu aad buu macruuf uga yahay dhulalka Jubooyinka iyo koonfur galbeed Soomaaliya bartamaha iyo gobolada dhexe siiba Hiiraana waxaa dhacday in ay deegaan waa bulsho xadaari ah iyo geesiyaal maalinta ay adag tahay loo baxsado waxa ay ku wanaagsan yihiin martisoorka gabdhahooduna waa baariyay inaad ka guursatid mooye aadan ka guumoobeynin shaqsiyaad caan ah oo culimo iyo waxgarad ah isugu jira ayaa ka dhashay kuwaas oo kaalin wax ku ool ah ka soo qaatay geeddi-socodka taariikhda ummadda Soomaaliyeed caasimadda saddexaad ee jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah Kismaayo waa dadka fadhiga kaaga kacaya marka aad uga martido si ay kuu sooraan haddaba waa markaade wax nooga sheeg walaalaha Cormale ma ku leedahay saaxiibo noogu yar aan isbarane muuqaalkana u baahay si ay kuula daawadaan Sartanaga dhexiya, kala sarmi maayu, kala nasoo ni